Aaway xoolihii aan lahaa, aaway arigii iyo beertii aan lahaa, waa erayo miisaaniyad iyo mug weyn oo ay ku soo celcelinayso markaasina maskaxdeeda ka bixila. Qofka aan ka hadlayo ee aan rabo in aan warbixintiisa idinla wadaago waa hooyo Calabsi Jiilaal Nuur, oo miirkii iyo xusuusihii dhammaan ay lahayd sabab u noqotay in ay weyso in ka badan 100 neef oo xoolo ah, kuwaasi oo gebi ahaanba kaga le'day abaartii ku habsatay dad badan oo markaasi ku noolaa deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu ku habsatay ayaa waxa ay u saameysay siyaabooyin kala duwan, balse nasiib darro hooyo Calabsi Jiilaal Nuur oo waayaha iyo waqtiguba ay ka dhigeen sabool, ayaa kadib markii ay weysay dhammaan xoolihii ay lahayd waxa ay bilowday in ay isla hadasho, isla markaasina ay ka samir weyso xoolihii ay dhaqan jirtay. Xaliimo Ibraahin Xasan iyo Xuseen Ibraahin Xasan oo labaduba ay dhashay hooyo Calabsi ayaa waqti xaadirkan xaaladeeda nololeed iyo mid caafimaadba kula daalaa dhacayo mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo aysan jirin cid ka warqabto. Waxa ayna telefishinka Jubbaland oo ka damqaday xaaladda soo wajahda hooyo Calabsi uga warameen dhibaatada iyo marxaladda adag ee la soo daristay. Maamadan waa hooyaday, ariga iyo lo'dii way ka dhamaadeen. Hebel baa dhintay, isac baa dhintay, isac baa fariistay si loo lahaa. Kii u dambeeyay markuu afka taagay yay ayna helfiya qaada 12 maanta 12 caawa waxay ku haysaa xoolihii caawa. Marka alxamdulillaahi way iska rafaadsan tahay, waa ayna xoolahaasna bay meerkeeda raaceen, Ilaahay usoo celiyo. Wax hadda oo haysatana oo hanti eena malahan, hooy ma qabta hanti malahan, way iska rafaadsan tahay, waa waayeelkan. Marka alxamdulillaahi ayadaas ba hadda anigana gacanta ku haynaa waxa Ilaahay abuurtoon u hayna, oo hadda saacido eena ma hayn. Marka waxaan rabnaa muslimka iyo hay'adaha iyo dowladda Ilaahay inuu gacan naga siiyo. Maamadan la xajacalada waa shay qaali ah, wixii ay ku soo dhaqmi jirtay maan walba mid baa dhintay, mid baa saa noqday, mid baa islaga soo tagay sidii loo lahaa. Qofda aan ay ahayd maskaxdii madaxa ku yimid waalibay ku dhufatay, ayada waa iska waalatay, xoolo kalena looma haynin. Markii hadda xagee la qaban, Soomaalidu waxa ay tiraahdaa inta ay nolol jirta ayay rajana jirtaa. Xaalad walba oo kula soo darista ma aha in aad iska lumiso rajada noloshu ay leedahay, balse hooyo Calabsi Jiilaal Nuur ayaa waqti xaadirkan ku nool murugo, ciil iyo fikir oo ay u sii dheertahay in ay isla hadasho keligeed, iyada oo ku dhawaaqayso erayo markaasi uu dareemi karo keliya qofkii damiir bini'aadanimo uu ku jiro. Nuur Muxyiddiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.